جوهر او احمد قالو مدح دهر شبه اللي اجا وحا كسو قبا قبو باي دورو شو ينكي اسحق حيغي اي هالكا سيكا داعي بلاها اكتوبر ايو نوفمبر او ان هاد دكو قد جرنو وحا حيليقان مامول كير شبه اللي لو قبا هن يهي خبشاد هو لها هور يالا مدح ده عصب اي لو دورتي ايو قونا دل بداي ان قرب لغا سيو شعبكا ايو خار كمت احل لبانا دا بارلبان كلابات اي دولت قولات كير شبه اللي ayaa si weyn u soo dhaweeyay madaxda cusub xillibanada ayaana sheegay in looga baahan yahay madaxda in ay fuliyaan balan qaadsadii ay u sameeyeen bulshada reer Hirshabeelle doorasho xur iyo xalaal ah waan dhacday jawiga aad u degan yahay amniga waa sugan yahay bismillaah awalan dhamaan umada reer Hirshabeelle aan leeyahay assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh baad salaan dhamaan waxaan halkan ugu hambalyeynayaa madaxda Hirshabeelle markay noqoto dhanka xukuumadda iyo dhanka baarlamaanka oo la dhigi karo shanta golaha sare ee ugu sareeya Hirshabeelle oo isbuucii hadda la soo dhaafay lagu doortay magaalada Johor waxaan leeyahay hambalyo inta kadib madaxda hadda la doortay waxyaabo badan ayaa hor yaalo oo ay ugu horeeyaan in ay ka shaqeeyaan nabadgelyada in ay ka shaqeeyaan kaabayaasha dhaqaalaha sida wadooyinka waxaan rajaynaa in arrimahaas oo idil ay qabsoomi doonaan haddii la yiraahdo sida ayagaba u ballan qaadeen marka waxaan leeyahay dhamaan inta lagu doortay halkaas iyo dhamaan xildhibaanada cusub ee Hirshabeelle hambalyo Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe madaxweynaha cusub ee 4 sano ee soo aadan maamuli doona Hirshabeelle iyo ku xigeenkiisa Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa waxa hor yaala howlo ay ka mid yihiin xal u helidda dhibaatada fatahaadaha ah ee ku soo laablaabtay magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan furitaanka wadada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar oo ay hadda aysan mari karin mas'uuliyiinta maamulka Hirshabeelle iyo arrimo kale oo dhowr ah Abuukar Ali Maxamed Abuukar Yare Raadiyaha ETV Gasiti Magaalada Jowhar